guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxay warbixin ka dhageysteen mas'uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland. Mas'uuliyiintaas oo horkacayeen wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Deeriye Toorno iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cabdi Abukor, iyagoo iyaguna warbixin ka siiyay xaaladda waxbarashada dalka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Soomaaliland Axmed Maxamed Deeriye Toorno, isagoo ka warramay xaaladda guud ee waxbarashada dalka iyo weliba marxaladaha ay soo martay waxbarashada dalka iyo waxyaabihii ay ku soo kordhiyay wasaaraddiisa muddada uu xilka wasaaraddaasi hayay. waxaana hadalladii wasiirka ka mid ahaa jaacadaha babiga sursaana Camuud Hargeysa, maxaa ku jiraa Baakhir, sidaasoo kale Nugaal, in ay boqolkiiba toban ardayda sanad walba ay qaataan ay deeq waxbarasho siiyaan, lacag la'aan ku siiyaan kuwa gaarka loo leeyahayna ay boqolkiiba shan ugu yaraan siiyaan, wax ka badan waad siin kartaa. sidaasoo kale ayaanu doonaa dugsiyada private-kaana in lagu macaamilo, jaamacadihii ruti mid ka mida mooyaane kuwii kale way soo celiyeen, mid ka mid a arkiseen balaanj raidkii lagu soo qoriyey si unbaanu xaal ugu heli doonaa ayaa soo celisay ardaydii. waxaa kaloo oo shalayna loo keenay deeq waxbarasho 450 Ethiopia la geynayo oo isugu jirta undergraduate degree iyo postgraduate. dabeetana ardaydaa waxaan doonaynaa in qaab wada jiro oo transparent ah oo laisla arko oo aynu kuwa fiican ee aqoontooda la hubee hadhow aan dhacayn oo magaca Soomaaliland wuxuu ku rinay iyaguna wax soo taransanaya aynu dirno oo ugu yaraan imtixaan ku kala saarno si transparent loo arkayo. dee Taiwanna waa idinka arkayay inay yidhaahdeen online baa lagu abalay garanayaa idinka laftigiinu inaa u sheegtaan cid kasta jaraaid karaan ku soo qornay study in Taiwan baa la gelayaa websiteka. dabeetana halkaasuu ka codsanaya waxayna bilaabaysaa 1 February bishan ardayda ugu horeysaana waxaa la rajaynayaa inay August meelaha ay tagaan. dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cabdi Abukor, isagoo ku nuxnuxsaday marxaladaha kala duwan ee soo martay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo weliba tayeynta wasaaradda waxbarashada ku sameysay dugsiyada dowladda ee Soomaaliland. waxaana hadalladiis ka mid ahaa ay xukuumaddu sameysay waxaa ka mid ah kulliyadii tababarka macallimiinta oo qaran kulliyadii baa la dhisay dowladdu dhistay, kadibna 400 macalin baa dhawaan ka qalinjibiyey madaxweynuhu mudane Muuse Bihi Cabdishahaadiisii. macalimiintaas marka waxay qayb ka noqonayaan 10,000 macalin oo qarankeena ah oo waxbaro marka ubadkeena ay wax qayb ka yihiin. waxaa kaloo la qaybiyey markaa sanadkan iyo sanadkii ka horreeyayba buugga ardayga ama textbook wax la dhaahdo oo loogu talagalay ardaygu markaa inuu wax ka barto, wax ka akhristo. awl ardayda lacag baa laga siin jiray buuggaas markaa bilaasha waa ardayda iskuulada dowladda joogo dhan la siiyo si bilaasha xukuumaddu bixisay. waxaasna waxaa ka qayb qaadanaya markaa tayada. waxaa kaloo wasaaraddu samaysaa markaa kormeer joogta oo lagu sameeyay markaa goobaha waxbarashada kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo maamulaba. marar badan waxaa soo noqota dacaayad suuqa gasho ah iskuulada dowladda iyo kuwa barafadka ka taya fiican. marka kama tayo fiicno runtii caddayntu waxay noqotay imtixaankii u dambeeyey la qaaday sanadkii u dambeysay markii la lafaguray la analyse gareeyey. waxaa soo baxday celcelis ahaan ardayda dhigata dugsiyada dowladda ayaa ka sarreeyay marka ardayda dhigata dugsiyada gaarka. dhankooda iyaguna waxaa halkaasi su'aalo ku weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaar ka mid ah xildhibaanada guddida joogtada ee golahaasi guurtida Soomaaliland. ugu dambeyn guddoomiyaha guddidaasi Saciid Cabdullaahi Yaasir ayaa uga mahadnaqay wasiirka waxbarashada iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi sida ay u soo ajiibeen yeedhitaanka uga yimid guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland. ala kulli xaal wasiirka iyo kaadarka wasaaradda bay la socda agaasimaha guud iyo dhammaantood intooda kaleba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan warbixinta ay noo siiyeen, su'aalihiina si faahfaahsan oo detailed ay uga jawaabeen. aad iyo aad baan idinku mahadnaq celinaynaa. dee hawl wanaagsan aan sidaa iyo ka sii kordhino oo aan u wada shaqayno. Cabdirasaaq Cabdisalaam, Telefishinka Gobonnimo, magaalada Hargeysa.